Warren salaam ee dhammaantiin ba bulshooyinka reer Soomaaliland rag iyo dumar meel aad dunida aad ku sugan tihiin waa gentleman iyo barnaamijkeenii dabcan iyo pagekeenii New Soomaaliland National Movement maasha allah noolaada kafayga halloo cabba kafayga barnaamijka wa xilli dhammaa soo galay raalahaada niyadeeda gooqiyo guul caashaq ma baxo xamdo mawlid allah iyo baarig mujaahid oo ku salaama qadaad weyntu walaal waa iya arrintoodu waxa weeyaan waa geel caruur qaadima foga fiidadka qeyqeyliya somaliland wan salaama dhammaantii meela ku sugan tihiinba barnaamijkani inuu sii faafaya dabcan oo sheergaray oo barta siday qadaadweyntu u dagaalamaysadee ilaan qadaadweynku aanay lagu soo habaaro xunti kuwa social mediaha idinkuna dee barta oo fahma awood kala ma hayaana gabaldaysidiisi gabaldaya hama garanayan mu waa geed mowt marka cadaadu soo baxaysana uu eega markay dhacaysana uu sii eega kabi kuri kore
كعالة جعيل با قلبي قولي كولي برطة جعيل كنا هو واحد من أكسن ما شاء الله وهكذا نكوها بورني وطبعا ده هدراوي ودوك تهين با هبوان كيوينا ما بقرين هدراوي با بيرو لا مشاكين ما شاء الله ما كده ما نعم مشاهد كنقضي النعب كي إيو وحي كسور تشيستي ما شاء الله إنه قدين غير سومال لأن هي عقلي وحيون ما هي سومالي oo jacaylkana dabcan qofku dhagaxmaaha oo geed maahay muuqto de jacaylkana ma sha Allah waynu garanaynaa jacaylka iyo muhabbada iyo kalgacaylka ba ma sha Allah een waran xariis jacaylku dabcan intaasan ku yara bilaabayo de jacaylkaas uu ah inta kale waxaan rabaa inaan bishada halka numberku ku qoray een dabcan mid ka mid ah walaaladay ama mujahidiinta reer Soomaaliland ee ka halgama social media barta ku soo qoray لكن حوغا تكنيكال بروبلم يربا نوقو دحاي حتى ني سودينيا حتى هلكان او كو قورين او نيو سيره دجي واتساب كا داي سو غرادان وان كا قبانيا اما سوميل لا نوقدا اما اذا دون تا نوقد حد دافع بل هلكا ايان هدان ني سو مارينيا وحا وين ايبر ايبر ددكا ديبديغا سو غراعاي فرانسيسكا بحسن وا ايبر ايبر صدح صدح تودوبا شان صدح شان ايبر صدح سديد ايبر لح qofka een dabcan waa whatsapp ma aha number kale waana whatsapp ka intii dood qabta ee Soomaaliland iyo aragtideena iyo dowladnimadeena dood ka qabta bartaas ayaga soo garaa karta inta ka dib horta maanta gulbin ka een gulbin tagne ma sha Allah Soomaaliland iyo dabcan waniga horan idin ku sheegay ama ogtiinba siyaasada arrimaha dibadda ee forum policy-ga Soomaaliland ma aha wax ay ogaan karaan in aanaleeda iyo blush iyo blush iyo reer Facebook iyo qoontiga Facebook wax ogaan karaan maanta taasiba u taala burudiba u taala Soomaaliland dabcan asxaabteeda iyo saaxiibada dunida ku leedahay ee kow ka yihiin dawladda Imaaraadka Carabta oo ayan wax fara badan wadaagno haddana reer Soomaaliland waxaan rabaa inaan in yar idin iftiimiyo maxayn wadaagnaa United Arab Emirates waxaan wadaagnaa they were colonized by British waxa guumay aan dabcan waxa aan marka dunidu kala awooda weynayd British ka guumaystay waxaanay ka tageen oo xurriyadda la siiyo freedom la siiyo dabcan ay xurriyadda siiyo ama freedom kun sagaal boqol COVID dhibaatooyin waa 8 million hadda ka hor dhibaatooyin ku jiri jireen laakiin maasha Allah waa dad tashaday sare Soomaaliland ba u tashadeen dabcan yaa waxba la idin ku wareerin number yar baa tin sidan baa tin Djibouti hal milyan ma gaadhaan they are less than 1 million haddana waa dowlad ma aqliga inaan ku shaqeyno bulush balashta Djibouti waa dal maanta qaramada midoobay minbarka ah een la qoonsiyay dowlad ah publishing code hal milyan bukiri waxaan leeyahay barta aan marinaya dawladda imaaraadka hambalyo hadii reer Soomaaliland inagu tabaalka guuda abaalka galana wayn dawladda imaaraadku dadku hadda ka hor kuwa oo ma caawana ugu yeedhay een Ciise Ismaaciil aad iyo aad baan u salaamayaa isagana barta ninkastu hurda laga yabaa caawo dabcan oo isagu wuxuu ahaa gutooyinkii gelinka hore dagaalka ku jiray Ciise Ismaaciil, Ibraahim Caydid, dhammaan Amin Halgan, ninka la yidhaahdo isagana ii sheega Xaaji, dabcan difaaca qaranka Soomaaliland, war rag badan baan dabcan maanta aan ku wada soconaa maasha Allah, oo buufiya beenta farmaajaha bal beenaalaha, wuxuu ku leeyahay nabad iyo nolol, intuu Soomaaliland ku mashquulsanaa, hablo yaryar oo aan aad iyo aad walaahi uga naxay, walaahi qof kastoo dimir la uga naxaya. Ciidi ay agti salo kufsanay oo lagu kufsanay meesha la hado afgooy I feel sorry for them haday calan haystaan haday dowlad haysan lahayn hablaha yar waxaan Facebook dowlad baan horumar baa la gaar war habli yar raba lagu kufsanaya oo waliba ciidi ahde habla yar wallahi in waxaan ku qaxa garan kare maayo halka xamda ciidi xamda mulid baa waxay tahay Masha Allah, Allah qorame. Meeshii ka kaajilahayeen baa aduun way soo bixin. Waxaa si kufsanaya. Masadana qoreen dowlad baan oo nidaam baan oo waxaanan
Soomaaliland madaxa la gooynayo qofka inay yar ama mid weyn xitaa ku qabsadaba iyaguna carruurta yar rabig ay dhaaf kari waayeen. Masoo haddana kuley Soomaaliland isku qaaday ayaynu Soomaaliland khayr rabo halkan ka hadlayo maala yacni. War hablihii raay carruurta ahaa kitaabka ku dhaarateen ayaa lagu kufsanayay oo aydaan u soo qaban oo aydaan xaq siin. Waxaan leeyahay sare halgan walaalwaad kuma asantahay hablaha yar meesha laga soo qaado waayo dowlad ma haystaan, dadnimana ma haystaan. Waana ku dhibaataysan oo ku taa waa dadkiinu ogeyn hadda ka horba habraaca kufsan jiray iyo carruurta uu xadi jiray ayaa maantana dowlad isku sheegay oo dowlad war caqligiina anaga weyeen. Soomaalilandna maalinta Soomaaliland oo golaataan ee Soomaaliland faraha kala baxdaan ayaanu idin soo gurmanayna reer Muqdisho. Maalintaasan idin soo gurmanayna waxaana iska dulqaada haddaad tihiin reer Muqdisho hadee caqligoodu si caadi ah u shaqeynayo. Waxani dowladna maaha waana kacaankii waa wixii istaraatiiji lagu soo ururiyey. Waxaan social media wax ku soo qoraya waa u bixi kacaan iyo orfanadii oo dowlad maana ilaa farmaajo orfanaha. Marka maanta walaalayaal horta guul baynu gaadhnay. Siyaasadda Soomaaliland waa siyaasad strong ah, waa siyaasad cilmi iyo caqli u hogaaminaya oo aanu hogaaminayna cadiifad oo aan ka shidaal qaadan social media iyo waxyaaba meelaha lagu soo qoro. Maanta miy ogay dowladda xataa kuwii Soomaaliland gudaheed ahaa waxaa la yidhi war new two kula yaalaa tabta ma waayo anumka kuwaa dee dambi kama lihiba kuwa qadeedii Soomaaliland ka soo horjeedaba. Laakiin qaar reer Soomaaliland oo yaana nambarba badan inbe laakiin toqoma ah oo cadowga soo horgalayaalo ah oo soo raacaya oo dowladnimadooda wanaagooda gobonnimadooda ka soo horjeeda oo dabcan waliba meel zero ah oo 4.5 uu ka shaqeynaya. Soomaaliya 4.5 baa ka shaqeynaya, waa qabiil, laba qabiil bay isku ceshanayaan. Corruptionka mar kasta Soomaaliya waxay noqotaa number one ayay dunida gashaa, ayay gashaa. Election bay lahayn, electoration sameynana way ku fail garoobay. Way way waa libaan xaajiga madiid, maasha Allah. Hello. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. War muchay soo dhaw. I'm so sorry. Waxaan ka dhaxkalay, mid bay ka soo dhaxkalay. Niriga halahaada maanta af kala qaad bay ku noqotay. Barodi qaan u taan. Hello. Hello. Soo dhaw liban haajiga madid difaaca qaranka Soomaaliland barnaamijka hore oo galwaad ku jirtaa. Sifiyan waxaan markii aan ahay tiko baad yatay labaad yatay saddexaad toona Farid Farid noo sii barah waliba wallahi ya bari aqliga hawayn tiko baad maati labaadna maaha ilaa duufankii sifiyan ku soo adan barnaamijka dabcan waan ku ogol safa khilaafkii khaliij ku dhacay wuxuu saameeyay dowladaha islaamka oo dhan buu saameeyay khilaafkii si ay u kala jabaan oo ay u kala raaraaceen ragiisa ay khaliij kama garad gobolka Farid. Marka dawladda Soomaaliya iyadoo maslaxadeeda gaarka ah eegaysa waxay taageertay garabkii qadar bay taageertay. Waa run iyo waatana been dadka u sheegay loo dhaxaad baan garabkii qadar bay taageeran waa run. Laakiin waxay ahayd caadi ahaan warne walaal aan ku soo qabanayaa in yar yar ka adeen walaal tabaan dhamaan timba waan ku soo qabanayaa walaal inta yar liban haaji kama diid baan rabaa inaan ku celiyo niyo dowaran. Hello liban walaal ku soo walaal number kana dad farabadan baa inoo jira walaal no soo koob dabcan walaal in soo qabanayaa dhamaan timba marka dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa maslaxada ay Soomaaliya qaadatay teeriyo kale Soomaaliland qaadatay
marka waxaad arkaysaa dad indha barar oo reer Soomaalilana oo run ahaantii cayda ay buluushtucayaan imaaraadka iska raacaya. Waxaan wadaagnaa dhaqan dhaqaale iyo istaraatiijiyad siyaasadeed amba deegaan oo ayna meel kale u mari karin xagga ganacsiga. Farid, labaatan kun oo reer Soomaalilana ayaa ganacsiya wax walba ku leh, waa halkaa laynaga quudiyaanba wax inooga yimaadana waa halka. Absolutely. Taa marka laga yimaado mashaariic badan ayaa Soomaaliland ka fulay, sida biyaha, wadooyinka iyo caafimaadka. Ma sha Allah. Waa inta tulay makaan. Reer Soomaaliland sii sharqay barnaamijka, Allah yabaarkay. Heshiiskii dhiibay wool saaxiibka qaaligiina waxa weeye marka ay duruufaha dabiiciga yimaadaan cidda ku garab istaagta. Allah yabaar. Goor bay masiibooyin ka dhaceen waddanka, mid waxay ahayd tii duufaantii awdal, dowladda kaliya hayd ee laba diyaaradood oo qalab ilaabicihii la taadhooyinkii barakacayaasha dadkii la barakicinayay weydinkii arkay erkabtarti ugu guriyay dadka inta meel banaan la dejiya adana qalabkii loo dhisayay taandhooyinkii baa u keeneen iyo daawooyinkii iyo cuntooyinkii fududaaba. Si fiican. Dantana dowladda kaliya hay-ada iyadoo laysu tallaabayo oo aan inta dowladii waaweynaaya yurub aana iibinahaynba qalabkii kahortaga cudurka faafa haddii aanad kaba iibsan karayn oo ay leeyihiin waddankayaga u baahan. Aad iyo aad. Lagu deeqay weeye. Marka horta waxaan u sheegayaa saaxiibka reer Soomaaliland leedahay waa kaas. Qof kastoo reer Soomaaliland na taa ogaado markay buluushtu caayayso iyo Soomaaliland diidku waa inay la dagaalantaa. Governor Farid Allah yabaa. Qodobka kale aan la hadlayaa aan ka hadlayaana waxa weeye nimankii afku dhigilayaasha ay maantii dhawayd hadlayay godkooda biyo ugu soo galay waxa hadlayay salaadiintii kale ee nadiif tahayd oo dhan baa kasoo wada baxay godkii. Waa run. Kuwa warkoodii waxaa laga yaabaa alo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlisa dabcan waxaan jecelay barnaamij bayn u duubaynaa inaad magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlisa noo sheegtid. Magacaygu waa Cali Cismaan Xuseen, Cali Guray, Cali caasimada jamhuuriyadda Soomaaliland. Gobolnimo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan iyo dhammaan heerka dhegeysanaysa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu aqbalaynayaa sida wanaagsan iyo barnaamijyada fiican sida aad iyo sidaad u difaaca qaranimadaada aad ugu heegan tahay adiga iyo rag kala badaniba dhammaan inta Soomaaliland u soo jeedo oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay hal baraarugo cadowgeen aynu shalay diray ee waxaad ogtiinii dhigtay nuugnay aynu ku gaarnin ay naga gaadheen calankeennii aynu sideyna dhigtayr lagu tuuray. Waxaanu ku soo dhicinay waqti dhibaatadii naga gaadhay. Absolut. Maantana inay horteenna ka hada hadlaan qaar imaamada yaryo halkan reer waajibka ku yigiyo kasoo qaatay oo maalintaynu halgamaynay dhibaatoonaynay eli aynu waxaad ogtiinayna aynu haysteen ahaan abaar fuyna hoos joogay ama hadraa qabaldhiga la miisaayay lmee dumarka ayaan ahaa inay la dumarku qabaldhigi dalkaabaynu ku horaynay xagga dambe ka maray inay maanta horteenna ka yaasiiro fudud sagaynadaan Soomaalilan iyo wadahadalka soomaaliya iyo Soomaalilan baanu ka qayb galaynaayo wax laga qayb gelaya ma jirto. Barnaamijyada xaggaraynu u bedelayna cadowga shiilkan iskeegiini gudaheennibu ka dilaacay ama cumaamad hasito magacuu doono ha yeesho qabiilku doonaha sheegto anaga sinaga Soomaalilan waxa aynu isku magacan oo isku sharafo isku qaraabannahay gobolku doona waxa ku noolaada inankay nimada iyo Soomaalilanimada ku walaalunay laakiinse mid magacayga suldaan sheeganaya ama magac kale sheeganaya oo haddana qaraarnimadayda qadeedeeda ka jirto waa wuxuu iiga fogay farmaataa magac xamar joogaba ayaan ka necbahay. Absolut. Ma Cali Cismaan walaal, waxaan jeclaan lahaa inaad in yar inaad bulshada xasuusid. Oo ku soco Ibrahim baa tiri, Ibrahim Cadiid iyo Cisse Ismaaciil, ku soco inaad Switzerland gobenu waxaa walaalayaa laga sheegayaa anigu
waxaana maanta dirna weyn baanay nin wixii soo dhacay oo dhan soo joogay baanay allahuma salli calaa maxamed afweyne wuxuu nagu sameeyey innaga horta isu geysanay waayo waxaynu geynay calankeennii xornimadeennii sharafteennii ayuu sidaasoo kale nima siyaasiyiina iyo nima odayaal ayna hor yaaceen waynu si xor oo nacasnimada isaga dhiibin aad iyo aad علي ولا واحد شعلان لها طبعا ما يمقليس ولا علي قبل علي عثمان نادر الله يبارك واحد شعلان لها حتى كور وين صورة سنة يمكن سيف عن بصور كاجو يقصوا بهاي بل إن هذا إيه ردت كحسوس ست واحد هيد أرضي دي إن من ديره كحرنا كدمنا من ديره لقيت شبيه دجال كي هل جن كي إس إن إم لقوا حرين يجيب نعب كي لقوا حرين يسومالن قريب تكاها balan aad inta aad xoogaa warbixin dabcan aad naga siisad aniga iyo dee bulshadan aan halkan noogu jirtaba si fiican haye waan maasanta walaa allah ya baarik kulo telefoonna kalena way nagu soo galayaan guuliyo gobonimo shukran walaa allah ya baarik allah ya baarik shukr kaasuna wuxuu ahaa mujaahid ka mid ah mujaahidiinta SNM-ta haddaan baa sawirkiisa arkay dabcan waa cali cismaan wuxuu ahaa raggii ka dagaalamay war wuu kugu soo celinayaa walaale haddaan ku garaacaya bes vale isoo qabana oranaya waxaan joogaa laascaanood si looga wada muuqdo meesha war waan kusoo garaacay adigana laascaanood adoo joogaba
waayo dadkii inay yara samraan baa fiican markaan dee qof jaana siiyo inay qof galinayo sugada. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وكا قدومي والله طبعا ما سيت شاك وانا اركي وحد المقع عاق وني شاك وحد قلت لها سعانود بن شوكا قبل كصول عاسمي دي سلام ما برنامج كان كتير بقى صح موضوع حسوسي موضوع اول ابرتا وحن كصو قري طبعا saaxiibada Soomaaliland ee Imaaraadku ugu horeeyo oo maanta uu soo gurmaday maasha Allah iyo dabcan qolada Soomaaliya ee farmaajo maanta hoggaamiyaha uu yahay oo iyaguna in badan Soomaaliland la dagaalamay maantana ceebti dunidu badal taalo oo dee lagu dul kufsanayay hablo yar oo caydi ah iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya deenaynay isku shaqeeyo shaqo toonahay intaasun bay barnaamijku xurkiisu ahaa marka aduna waxaad ku darsanaysaa صح انا واحد من احمد محمد الاسعانود بنشوغا برنامج كون سلاميا ايو لانيرا لك خلق قادنا صح ان وان سود وين ان تاكل على الامارات كو جمهورية السومال لان كاني ما قرأت جوبن احمد محمد سيفي عا ان وليها هير كونفر كانت دي كونفر سومالي اللي بطل بين مقالنا هاي ما قرأت سيفي عا ان دبعت ذا كتشرتنا الهي قدم قادة بان لان هاي امين فرماتش ابتبان وحايو كتي قالي معي ما قرأت كونو كونو فريد الله يبارك تدكو اقول سيا قرامي يحيد يحيد على دس يا صدق يطل نمدى لوك لدوين الهي مو يعد كلو مباحنا ما شاء الله بركة وادرة واحد كسف على دباتين كسف على عيد قلو وقف سنة يودن كأنك كمرنا على حيرة دك باكي يالا أبسلوت فريد كونو بركة وحوي دباتين يقنا الهي أخذ القاضو أمين ثقافة دير باي لغا دحيسا عين بلن بيرا عاويي امد ديني قرعس ديني باب نول حاوي امارات كو حين كدور سانا ناما تشرتو قدرنا شغوكو مليم فريد فريد وان ما اصلا تاورتا ان ميدي رو قولنا ان ادتك حسوسية بان شعالا هي ادو قنات الى باعيسيد واي انو الهير صولة باتي الهير صولة واي سومالة ماركا ان دي قريرات اللا ايقا ايو بلشادو ادتكو قبائلي وحباي هادي اتشاركو ميرستان قبائل كمارك ميلا اسكاريو تے او دی اپ کڈو اس کو دیگا بہن نہ ہیں اس کو دد بہن نہ ہیں اس کو ریس مل لام بہن نہ ہیں ہتا کور نہ مرکیان قولا دیدن بیشا دھے لہا ہا ان مدنمد یہ وہ تے گرات کی قڑا ہا لا سو صحیح حریت ان نمن کی ریس مل لام وہ ولہا با ورن کتا ان نمن کا سو ماما وا کو دھ کو بہ ہدی با ولہا ور ان کو فر لم دیدن ولا گرات وا تی لو قلا لا یا گرات لا یا گرات لا کدعلے ابسولوت رہا ور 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 مش ہوا لا بہنان یا یین کو فر کو دگدگن ابسولوت یس صح تاريخ دا ولا تاريخ دا دراويش يا تاريخ دا بابا والله يا رد تافي عن ده تاريخ دونا بين ما شكته دراويش تاريخ دو ولا قرن يا وانا ما كده انجليز كسور تشيست يلا تعلمي مركي دمان سومالان تهرجي يقولها وريان لكم بدر ما كفر ايا دراويش كا كسور تشيدي ده وحياة بحن يرن لا دحدة كيو طبعا امك واحد نكلا هذا فرما شو ابتبان واحد انو المبتدا الرومة oo eedadeeda qur ee noolay dhashay waa niman barkado oo dhulbaanta oo demel ku kala tigmin aan si kastaba soo magno laakiin hadana oo diyaab ka dhow anuu ninka de aan koofurta ka soo jeeda kan uu qoyibay ka dhow aadiyad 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 ma aan dadka moqof kaga Soomaaliland rahay way muuqataa ma garatay gobnimo hoga anshaxa uun baan ilaalinaya ma garatay migana waan u duceeyay Farid Farid Allah ya Isa Allah ya Barak maadaama aan demeshan ka wada hadlanaana dad caalamkii oo dhan dee laga dhageysanay media tahay mowqifkayga aan inaan ku adkaysto iyagana u duceeyo ma garatay gobnimo gobnimo aw Allah ya Barak war war absolute freed marka waxa weeye oo di aad ka dhaw anaga waxa weeye in intii Soomaaliland tii gobolka Sool joogtay in de horumar badan baa laga gaaray nabadgelyadu waa 100% mashaariic far badan baa la keenay maasha Allah si badan baa ugu hagar baxday ma garatay gobanu gobanu maasha Allah marmar de way ka dhacdaa dhibaatooyin yar oo ka dhacaan ha tabaan ما شاء الله نبدل يا كتبتها
wanaagsan buu leeyahay. Degmooyinku ma ay ri wanaagsan bay leeyihiin. Waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyuhu iyo wadooyinku waa intiiba boqolkiiba boqol aad baa wax looga qabtay dowladdii Sinaaye iyo tan Muusebixiba. Ma ma sha Allah, si fiican. Sawir xun, in sawir xun laga bixiyo qurba joogteeda, waliba sawir xun ay ka bixiso waa khalad. Annaga deegaanka joogna annaga nala soo xidhiidha dhibaata laascaanood kama jirto, gobolka Sool dhibaata kama jirto, waa nabadgelyo, waa barwaaqo. Ma garatay gobenyo? Ma sha Allah, si fiican. Halkan iminka magacaaga inuu igu qorayay ba Axmed Maxamed, barnaamijyo kaloo badanna waan qaban doonaa, oo xitaa qaar day ka inaga aragti duwan hadday iga soo garaacayaan, halkaa nambarka waan ku soo qorayba. Ay aw Allah ya baarik waad mahadsantahay. Soomaaliland iyo nabadgelyadana ummad waa isku mid, waa walaalo, wada jir baa horumarka lagu gaadhayaa. Haye hayaabta aw wallahi ya baarik. Markaan kaligay baan dadka yara maagaa, laakiin aw cafiya masaamax anigu daarood iyo daabahay bay dhaleen. Horta waabta aw biyar baan ku rabaa inaan halkaan caawa, iyadoo bulsho badan ayna daawan doonto, imkana ayna daawanayso, hadhowna ayna daawan doonto. Horta aabahay aabti aw waxaa dhalay dhulbahaanta Caligari Hirsha waa dhalay. Anigu dadka qaar waxay dhahaan Cabdisalaan waa cunsuri oo daarood ku nicib iyo daarood ba kasoo horjeeda. Magacan Cabdisalaan magacayga koowaad ee Cabdisalaan ayeyday oo ogaadeen ahayd oo makaahiil oo gacan weyn ahayd oo reer Yucub ah, Yucub oo hooyaday ayey rumowa muxuu yahay ayaa magacan ay bixisay. Dabcan dee waanan daarood caruurteedaaba iminka hooyadeedu tahay, laakiin siyaasad baan isku haynaa. Hadda aniga qaar baa igu cunsuriyaday oo ay isaga qoysa kacaya, laakiin wallaahi bay gatay inaana wax qalbiga iyo niyadda daaroodna dee nimanka aanu daarood meel kasta way degaan, Itoobiyana way degaan, Soomaaliyana way degaan, Soomaalilandna way degaan, oo daarood waa heer ballaaran. Marka intaasu waa intaas, laakiin arrimaha siyaasiga the political kumba dheerti maaha anigu cadaawad iyo cuqutoona cidna uma qabo. Daaroodna waxaan leeyahay cafiya masaamax. Kuwa reer Soomaalilandna waa walaaladii waa dadkii. Haha, hawu abaarun waa dadka. Barigii hore jamhuuriyadda Soomaaliland waad ku dhili jirtay. Goor. Waad dagaal baad kula jirtay, nabad iyo nolol baad ahayd. Goor. Maxaa iska ka bedelay? Okay, gobanimo. Aw, waan kaaga jawaabaya. Nabad iyo nolol taani oo qalbigaygu saafi yahay oo si daacad ah u taageeray, waxaanan islahaa. Bal hadalkayga dhuux. Farmaajo waa ilaan waxa la yidhi laf kastaba lafteeda lagu kabaayo. Qur-aankiinana sheegayo qabiilku maaha wuxun maaha innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaila litacaarafu, allah raxmaanka qur-aankiisa ku sheegay. Farmaajo waxaan islahaa maadaama uun siyaad barray isku hayb yihiin Soomaaliland iyo bulsho badan oo reer Soomaaliyana ay ninkaa siyaad barray wax ka tirsanayeen, oo ninkana nin mareexaan oo reer diniya waxbuu bedelaya. Laakiin saar aw waxaan arkay inaanu isbeddel ama change wax leedo aanu laba imanba, oo barti in badanaa marta ka qiilan kula mudana madaxweyne, war mudana madaxweyne, war waxa ummad isugu iman mayso, hawiyaha la maago, idisaaq hala caayo, halka de waxaa sumcina ma sameynayaanin ba siyaasad kale. Marka farmaajo waxay iska kii bedelay, waxaan arkay farmaajo inaanu haynin isagii kooxda ku hareereysan wadadii Soomaali kala dowlad ba ha noqotee, xitaa la isugu soo dhoweyn kariyey oo dhexdooda israax looga abuuriyey. Markaasaan ka baydhaa aniguna. Waa sax, waa sax, waa aad walaal. Si fiican. gobolno si fiican, Allah ya baarik. Wa maasantay aw, Allah ya cusub. Kale barnaamijka la inu ugu dara waa salaamaya. Xilli dambay noo tahay in gobolki Sool waa nabadgelyo, Soomaaliland waa nabadgelyo. Thank you very much. Wa you welcome aw, Allah ya cusub, Allah ya cusub. Ma sha Allah, Axmed Maxamed waa muwaadin reer Soomaaliland iyo Soomaali ba. Dabcan horta Soomaali waa la wadiyay, dadkuna Soomaali way sirkeenna Soomaali. Waa bal halkaasaan yara seef garaysanaya walaale intaa yar meyrisu garaysa.
قفاك بقى. هلو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سودو ولا وان كاغا ده ولا مقعاك يا ميش هاد جلسو هاديس magacaygu waa maxamed waxa joogaa jarmalka waxa ka soo jeeda gobolka waxa weeye sool maarta laas carod ma garad gobolka waa fariid allah yabaarik haye hawa jacooda ku ana garada ku guursan jirna weeye soo waxaad kartay ma mana aaminsanaad in dhub baa tara waaray soo waxaad kartay ma hay hay تي ورتا ما بر ما دعاي تما سام سي برنامج كو حرفت انا برنامج لو داكسيد انا ودول بانتو برنامج هيا هيا بركا غضب بيقرا هذا ادو غور هير لاس عانود او دول بانتا او جرمل جوغا وحبا لا غورسن جري انت دو حا كورغ وحبا لا غورسن جري وحا انت كورغ بخدان سومال لان بان هي قديده سومال لان بان او تاغنا هي سومال لان na bariyo kuma iman waana Somaliland Bridge Protectorate marka qodob igala hadal anuu farmaajo waxaan u aqaanaa inuu nin soo Soomaaliye yahay oo Soomaali tiri gobolka Bood ee buuxu u jira 10 km maxaa uga talin weyn aniga Soomaaliya ka taagan haddii wax weeye aad ku faaneysaa annaga Soomaaliland wax weeye wada ku yahay oo soo ka aan Soomaaliya ka taliye ee buuxoode maana xag la toosiyo joogin oo aan dhamaantood buuxoode oo karshaare ninkii aad ugu mar weyna siiray markuu haystay gabeeda ku tiraya karshaare uu soo gali waayo darilaahi baan halka aan ku daayo waxaan isdhe war maatada iyo dadka masaakiinta waxba ha qaxinin oo dhibaato u geysin waan is karanayna hadaan mad xaraaqaynin su'aal qoray ma ku weydiiyo war daroodii waxa ka baxay dhul maanta ka tii daroode ay naba yeelheen kadi adigu waa nin saaqa taariikhii Soomaaliya ku naxsiye baanay aad diyaarad meesha u saartay aniga daroode waxay kala gurasaan in arte baan in daroode baan ma kartay inuu dhibaato baan ma kartay war la ay naba yeelheen jiray ay naba alaardii ku xiray baanay oo sagaal magtiga ka qaajiray ingiriiska xariisana haye su'aasha ka jawaabo ay naba ya ka qaaday iyo ceelka caynaba iyo taariikhda iyo historiga badan waye kamaan bulxaan gabigiisii guba ma haysaa u lahaa adigu uba darkii caynaba dal isku taal in daaya weyn wada qabnaa daa washii ceeba caynaba yaa laga qaaday okay dhageyso marka haye deeka jawaabo horta caynaba yaa laga qaaday anigu waxaan soo dhon kaga jawaabayaa okay waa nin habar jeclaa buu ahaa waliba aadan midoobaa oo sanan carabay isku reebiyinba siiraayo markuu tobolka qoray qoray qaran ismood ayay maqaramigii durunayaa jeelka qabansiiyey ma ilaa la qaadan iyo dhaawac tiro badan durba qira isaga sida ugu khasaareen waxa weeye marka uu gabyaayay yaa ma ilaa la qaadan iyo dhaawac tiro badan durba qira isaga sida ugu khasaareen maqaramigii durunayaa jeelka qabansiiyey waa in aad dunida ka qaban xil iyo qeyruun warima kala saanad iyo kugu xukuma soo gobolka soolbo buuho la waa tuulo yar oo waxa ma aha cooshaday ruuyeen la saanad soo gobolka sool ma aha biya gacanta ku haya ina cabbaasha gobolka la saanad ina cabbaasha jooga ina cabbaasha ina cabbaasha uu shaqeeyaa oo yuu taliyowi ina dhigayso ina cabbaasha waa wiil dulbaata ama garad okay marka aan calanka ka taagan maanta la saanad waa calankii kuma yaa la calanka Soomaa ka taagan la saanad ma dal la saanad boon ka sii sheeyaa anigu waxa ma joogaaba tukaragba oo ciidankayga ee maadrid baa joogaa inaadeer tukarag inaadeer waxaad ii sheegtaa meel ka dagaalatay tukarag waxa joogay inaad cabaashay inaad cabaasho duu maanta ku dhawla saanad nin isaga kuma arki karo sidii wursan galay ku dhahay haddii ay sidii wursan galay oo kale ma joogi kartaa xiliyaha ku jirta maleeda ina cabaasho waxa xukuumaa taliyaha ciidanka Soomaaliland ee la yiraahdo Nuur Ismaaciil tani isaga iyo saraakiisha kale ee doola leh ee saaxdheer ka turay markaad buuq iyo jahilnimo iyo waxba siyaad barnaamij muxuu ku taray waxa kooda la saacad baan soo jeedaa la saacad tuulo yar baa hadda ka hor aynaba ka dad badan la saacad ninka ku xasuuqay inuu wursan galay
saaq iyagoo dhar dhabin oo kaba qabin ayaanu burca u dhibo kabaha dhar ugu yeelno. wallaahi weliba hadallada qaar waan kaaga tuhayaayo waad ooyi lahayd maadaama waa tahay anigu somalilana waanay ninkii ku damintayna waanay waran reer tahira baana sulimaduna waa habar jeclo waa maasha allah waan ku faanaya laakiin ninkii ku damintay baan ahaa maxamed kaahin muuse bidaar ayaad orodkii markii burcaya hargeysa qabsanay aad ku gashay qardho iyo boosaasi allah saxaamadba ka carartay aan ku dhawaar inaga daaya niman kale naga abtiyaaliya waxno dee naga maarmi maayaano iyo burcay noogu imanaya. War heerde soomaalida meemka taariikh samaysan war meemka taariikh samaysanaysaa soomaali wuu istaqaanaayo hadda ka waran watiisu gabaydo waa tii lagulahaa adiguba darkii caynaba deris ku taalla sanan carabina waa kulaa heygaala kama qaylaysan hawo kale leed markaan hadhkaba kaariyaad hawdu carratan kun haddaad helaysiiyo barbaaraha labsato fuusha marunbaad u haynsan lahayd hawl yaraan subax meenan caynaba kaa tuurinona kaa qaadin. ma dhamaysatwaar awligaaba askari baad hayde ma dhamaysatay askarin baad haydo markaana sayidkii baad askari u hayd idhegaysa haddaba ma haysaa gabaygii ragow kibirka waa lagu kufaa ee kaa hal loogaado bal muxuu ku soo baxay maliba nin reer daahir awoogiiba ahaa ninkii war dowlad baad soo kaxaysatay oo hawiyaa kula socday oo raxanweyn baa kula socday oo soomaalio dhan baad soo khaladay oo markii dambena kabala-aan baad ku cararatay taaha ku meeraalaysanani iyo diyaarad baa wax la saaray adiguba baybe yar baad saaratay buuhoodle laakiin markanaad leedahay ingiriisi wax noocaasa gabaygii ragow kibirka waa lagu kufaa kaha la ogaado ismaaciil mire miyaanu nir caligeri ahaynoo intuu carabdheero soo qabtay aanu ku odhan carabdheerow inantaadaa rabaa masuudu bal maanta gabay haddaba ismaaciil mirow abaanduulihii sayidka aan ku dhameeyo waa taariikh lahay adigu malaa adaa waxaan samaynayeen gabaygii la odhan jiray ragow kibirka waa lagu kufaa kaha la ogaado ee u gabyay meenu carabdheero qabano aanu ku odhan war maanta wax ka hadal niyo nimskiinkaagan yar horta waxaan kugu daynayaa hadda ka hor halkan adiga ka hor nin dhulbaanta oo axmed maxamuud ahdaba barnaamijkan ka hadlayay waxaana kugu ixtiraamayaa ayidiiba adiga kaasoo jeeda ninkii ku daminan jirina waa oo mayga maarantaa markaa aniga mayga maarata ana isaaq odhanbaan kaa hortaagana sodingan burco maatadaadi iyo nafarka bariiska berberu kaaga soo degaayo cuntadeeraad cunaysaa berberi kaaga soo degtahay oo shidaalka aad gaadhiga ku wataa burcaad ka qaataa maadaa iga maarmi karaa oo boosaasa maxaad ka tahay waaye waaye su-aal baan ku weydiinayaa su-aal baan ku weydiinayaa dhegeyso oo ma waxaad ku faanaysaa dumar iyo caruur buu leeyahay kaa dhulbaantay oo uu ku leeyahay gebi leeyay dumar iyo caruur oo markaa awood yaray sasokiyo daba su-aal baan ku weydiinaya maxaad boosaasa ka tahay iyo garowe soti doorashadii ugu dambeysay aad halka cod heshay ninkii dhulbaantee weliba economistaha ahaa ee dhaqaaliye aanka ay la odhan jira cali ciise cabdi muxuu ka helaa muxuu budlan waa weliba somalilan waan ku koolkoolinaayo waxaa la dhahdaa war waa dhulbaante waa reer somalilan maxay ku tareen kuwaas madaxweyne wuxuu ku xogaan baa ka ahay ciidan garowayga male
oo waa yahay adan soo adiga adiga dhaldhaab iyo kiin iyo meesha ayaa qaxootiga kaga dhigay iyo baar calaacal markaad muqdishona kabalaanta kaga carartay hargeysa iyo somaliland aad yaa qaxootiga kaga dhigay meel aanu kaga dhigin. Maya waxaan ka qaatay maya no cidna kama qaadan anigu xornimada waana dhegeyso xornimadeeda baan la soo noqday horta waa inaan kula kaftamo waxaan isleeyahay yara nafisada horta eeg maya war waxaan isleeyahay yara nafiso oo unu bal hayara farxo oo darwiishkana askari un baad ahayd maantana askari baad aniga itoo Soomaaliland baad askar u tahay maxaad macnaha samaynaysaa aniguna adiguna waxaan isleeyahay hayara nafiso oo bal cabaar hayara farxo haydhaahdo reer Soomaaliland oo cabsana inta dalmaan baan la kaftamay anigu waxaanu casilaa sacaanood sooniga anigu fiid ku seexinaya ma war jaahilow dhigayso horta jaahilow xiska nin baa kugu jirtay soomaalinimadu ma waxa u taqaanaa inay tahay reer iyo koonfur iyo muqdisho meelu ninka jabuuti jooga ismaaciil cumar galan maxa u taqaanaa ee dowladda gaarka ee jabuuti war anigu soomaali waan ahay laakiin dowladdeeda soomaaliland miskiino anaa ku daminto bil abaal baad waay markastaba dhurbaantaa daatay isaaqa kale kuma yaqaanaan iyo reer Soomaaliland kale way awwe way awwe hadda tabaymka awood haysta uu waxbana han la harin gobolka Soomaaliya Soomaaliland calaankeeda ka taagan Soomaaliland baan ka talisa ila tu karad boohodlana Soomaaliland baan ka talisa wayna joogan bal markaa waxba han la harin awwe hadda inta macaasiil shabab tis qarqiyo dagaalan wallahi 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 in raaha garaba ka qalbi fiican oo firdus lehdo ay ka firdisan waxay tiri arayna wareerin nabiraadan ama dagaalama ama den daayo inta jarmalka abti joogtin anigu isna baan aanu wan dagaalanay waxa morgan ka sheegisna dabadan ka silaan arcaaw ar bulshada halkan ku xiran caawa kan dul bahante iskeera warere samban sale hayran nafise hayran nafise naga raale ahaada bal horta ay dhageyso inaad u dhuratay waxaad ahayd qof dumar baad ka hadlaysaa iyo naagtu soo inaad yartaa maaha gabadh daarooda baad ka hadlaysaa war anigu waxaa ma odhanay waa gabadh waa gabadhaydii waxaa seegay laakiin dumar halkaa kagama hadlo nin liitana miyi nin cuqdadaysanna miyihi wiilal alcadna way haysaa waxaana waa sheeka daaroodka weliba yaryar oo daaroodka waxaad ka tahay waari dhegayso daarood waxaad ka tahay kuwa ugu liito oo maantana naag baad ka hadlaysaa inaad gabadh ka hadashina dee damiirkaaga oo ninka anigu war ninka aniga sutada kuu qabto aan in badan baan kaa xishooday laakiin inaad naag inaad doqon tahay inaad gabadh babli ku soo hadal qaadid weliba inaad yartaa gabadh ma jarteen oo daarooda
waa waxa leelkaasow fiqishiniyo dhulbahaantow waa gabadhaydii gabadho war waxaadar idinka waxaa ku qorqoree dhulbahaanta ceelqabayaasha ba waxaa ku qoree gabadho waa gabadh ma jarteena waana gabadhaydii u badmaanay haysaa maasha allah alxamdulilah rabbi alcaalamiin laakiin adigay damiir xumo kugu tahay inaad bal nin baad ahaydo naag baa u talowda inaad bal inaanad nin rageed ahayn anigu markaan kulahay waraabahay bay dhaleen dhulbahaanta waana ku faanayay ayiidii maasha allah weligiina dumarka waa la kala guursataa waana la kala qabaa laakiin maxaad gabadh bal maana nin liitatay maxaad gabadh soda qaada garcaokay dhegeysaa daba garxadsna waa aniga waari dhegeysa garxadsna waa aniga waa nimo reer sheekh isxaaqa waa walaaladay annaga teeda ka dhexba marna daarooda isku qaadan mara garxaysha isku qaadana dhicun isku soo agaag sodig imika lahaa daarood baan ahay oo isaaqa qoxunti baan idin ka dhigay oo garxaysku waa aniga teed taada ku eeka oo daarood bal waxa kuu qabto marbal waxaalinta dee arbal waxaan ka baqanaya inuu iguba hongaacaba oo isku xaaraba bal haisku kaa jinun oo haisku xaarane aniga haddaba laascaanoodku xukuma miskiinow war miskiinow laascaanood oo gobolka soolo aniga gacanta ku haya markaan doonana waan kaa rarayaaba lasidaan caynaba kaaga rarayaa baan kaaga rarayaaba war soomaali maanta haddaad nin rageed tahay mig anigu burcaan ka soo jeedaa gobolka togdheer cidna iguma haysato xornimo aniga hargeysa anigaale burcaanigaale berbera anigaale adigu laascaanood baad somalilan ka sheegataa laascaanoodna anaa kugu xukmo casfeed siixiya sanaagna anigaa degano ceeray gaabo anigaa ka badha saaba anigaa kugu haysta intaa haddaba intaa ku yara seexoo ku yara nafsa waxaa taadaa nin reer somalilan oo habar jeclaa oo ninka caynaba iga qaaday iyo maantana laascaanood igu xukuma ayaan la yara kaftamay intaa ku yara seexo gabadh buu soo hadal qaadaya waa waxno aad sabaa duuniyi inay kula hadlaan oo mowto kula doodaan halo wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu waan kaa gudoomiye walaal allah yabaarak me waxaan islaawo hayira nifisuun baan islaawa markii dambe oo kii dumar galay oo wax galay oo markii dambe iska tuuray markuu dumar dhex galay aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad Fariid maasha allah kowen wa Fariid me walaal waxaan yara tusayay uun maasha allah si fiican marka daragto yani maamulka maanta jira ee diiday laaluushka iyo koofiyad bacdayaasha iyo aaglayaasha dee run ahaantu wax lagu faano oo dee madaxweyneyaashiina horba dambi u arkaynin arrimada noocaas oo kale la sameeyey laakiin maadaama maanta xukuumaddeena jirta ay taal indhaca ka dhashatay iska qaraysay albaabada ka xiratay runtii wax lagu farxoon soomiyo gobolna si fiican si lahaayeen intii kale Muqdisho lagu xayiray ummadda siiru
si fiican gobonimo. Cidna kuma aflixin walaal, mid kasta isagoo wareersan ilaa ilaa mid kasta oo 1994 uu galay, mid kasta marka dambe cafisun buu Somaliland soo weydiistaa. Somaliland uma ku dambeeya u yimaada. maasanta walaal aya barig en new kulli magacaaga Hargeysad malee ka soo garaacsa magacaagana imaad sheegin dabcan ma sha Allah طبعا تليفوناتنا ونقول فر بدين ما شاء الله انت تقار بقى وحيو هستنا انا نقعد وركيب واني كقبنيتي الو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته وروح على دتكو ده نمبر كعادي قوم بدي قصو قراعي كرتان ما هاي نادي قصو قراعي دان ان و هلو هلو سو دو والان ادوان كو سلام يا كو بنيو بولا برطا دي قلسو هاد السدين مقا عاقبا مقا عاقبا الحوية و ديريا عندي كنصو بي أستريا أستريا ديريا ويان ما شاء الله كو بنيو سيفيا كان من كان هذا مويا لبدي نتكلم فيه ما ما تقول هذه يجي كم بحيل دحمري كونو كونو دي ماله ألو هذا إن أركش هذا كذا الكا وان أنا وان وضع هذا الناي وحبان نشري ما شاء الله اللي قلت صورته ده لو كان اللي يطيره هاي فكرة ما تطيره هاي فريد social media la imaano aad waxa jira xayawaan falaxad oo fool fudud jaran oo baan taara kraas si fiican gobanu kor samaptaan oo Soomaaliland anigu ma aaminsanayn kamana badnihin balse laakiin dadku iyo kala fikrad duwan bay doodi karaan waa bari baan ku wasay bari baan meel ka qaaday bari waxa la kala qaaday iyo waxa la soo seebay jirkan iyo dhulkana waa la wada leeyahay ilaa ka ciwa ciwti la ka baajin maanta waa keen ninka intuu guuro isaaq intuu boosato maanta guri ka dhisanaya loo diin karaa waa keen way jirtaa walaalo dabcan boosaso waa Puntland Soomaaliland waa Soomaaliland warartaan taasaro dambeys adigu maanta Soomaaliland baad sheeganaysaa okay hawa ta boosato tamaatay guri ka dhisto ka ganacsi ma lagu diiday waxaan waxa kan ahsan kara laakiin deegaan u miyi ee ma sheeko shaqsi ahaan taa anaga garanayna kuwa deegaan oo ah 4-7 sano deegaan isaga anigu dabcan walaal aan hadaan ahay uma deegaan u miyi way ma halka deegaan ku noqon maayo adigu deegaan ma jeed laakiin maanta adigu hadaan u tala gashay inaad digtaya ku diidaya deeo hadaan deego wuxuu ma noqonayaa nin qariiba oo Puntland ama Soomaaliya deegan
ma noqonaysa dhegeysanayaal. Talabaysa waxay tahay fikirkan yar hunta nolosha reerkiina waa la cadiyay fariisintiin kulli inta liigtiin haye yani in yar ma doodi kartaa idinkoon ay talin haye oo imkay cayd ay ku bilaabay adiguna ahay kii kalena cayd isaga ay ku bilaabayba iyo waxbaan garaada ku guursaday waxna cas cadifad waxa yani waxbaan ku gutmaan haye anigu kumaan oran yani ma rabay inaan xaqiiqda qasto de waxa rag baynana ayagu iyo xeebar rag baa waxa qaar baa laga xishooda gobolna ma haye haye ninkaas isaga cayd ay ku bilaabay na taariikh kumaan uga sheekeyo oo taariikhdu ma nu sheegay inuu dhageysan la taariikhda waxa ka sheekeynaysa waxa awwiyaasha bay ku sheekeyeen waa been Okay, isaguna waxaan buu ka hadlay. Adigu ma ninkii baad iga dabaqaysaa mise article aad barnaamij ku kordhisanaysaa? Ninka waa ka ninkiina waa ka dabaqaya. Madantii. Marka waxaad leedahay ninkii dhulbaantaan u hiilinaya oo article aad leedahay waa taba socdaa oo Of course. Dadad u hiilinaysto waa sax anigu Cabdisalaam baan ahay cidna uma joojiyo. Waxaan ku sheegay adiga iyo isagaba waxaan idin sheegayaa. Waa runta fiican. Hadalkaanu kama gabado saaxiib. aan is dhageysano waxa tiri Soomaaliland ma aan aidsani waa tu khasbantay Soomaaliland waayo Soomaaliland majoritigoodu majority leaders minority baan ugu noqonayaa minority haddaad tahay waxaad ku khasban tahay inaad raacdid majoritigu waxay Soomaaliland British Protectorate aaminsan waanaad ku khasban tahay Soomaaliland yacni Soomaaliland xaqiiqda Soomaaliland yacni aan waxaan aqaanaa Soomaaliland waxa weeyaan hadaba aan ku sheegay dhigayso Soomaaliland waxa weeyaan 26 June kuu xurriyadda qaatay ee Ingiriisku gumay ee Ingiriisku mahmiyad muu gumaysan mahmiyadda Ingiriiska aha ee aha Soomaaliland British Protectorate war awad la qaatay oo garad calabey la socday oo lahaa la garad anigu aan ku lahaa war waxaan dagaalamayna marka dagaalamaysina waa anigii ku jibe waa la jibiyay oo sayidkii baad askar u ahayde adigu waxna ma dagaalamayna sayidkii ma askar u ahayn sidna hadda raax sanin oo gaadeena boo ha oo ka yimi Soomaali oo gaadeena hadalladaadi waxa kamid ahaa caynaba ka qaaday caynaba hordaan yes horta garaadag noo sharax garaadag maxay war caynaba koro ka bax gar caynaba yaa degan jirin war garaadag horta su'aasha ay jawaab ka dhigtay taaba garaadag maxay garaadag waxay ahayd sheeko nin dhulbaantaaba nin habar jeclaa ku guursaday waliba nin dhulbaantaaba lagu guursaday ba nin dhulbaantaaba lagu guursaday wartaas way cadayda nin jabaasiyada nin bicida ku guursaday waliba ku wasay ma aanu waxaan ku leeyahay nin dhulbaanta oo reer Hagara ayaa nin habar jeclaa ku guursaday oo reer Dahira maanta hadaba maanta okay maanta soo laasaano dhulbaanta ma jiraan laasaan ma sheegtaan laasaan ka soo dhacayba ayaba ingiriis laga qaaday miskiino ana ka qaaday hadaba ingiriis laga qaaday war ana ka qaaday maanta aniga oo kulay minority baad ka tahay Soomaaliland meelaha facebookyada ka soo dhax boobo war waan ku dhageysanaya anu mana qofka noocaaga soo kala adiga kii ka horreeya waa telefoonka waan ka qabtay mana waxba idin arkaba ana waxa aan arkay in hablu idin ka fiican yahay hablina aan ka fiicana hadda aan raga tahay oo wax iska dhicin kara soo wax isku hayso idayso kadibna aan markaa hadalkan ku sii yadna markii hadal kiis haye ku waxa la saaray bajuga oo miskiin ba tahay markii ba ku tala saano kala baysa maanta waxaan qabaa anigu waxa halka jooga ee aad leedahay tukara ku jooga waa kaniimo wallahi summa wallahi dar ba ku maray haye maanta aan israaco aniga waxaan ku kala maqanay la saanoodnaad ku joogta waa reer ku baanta ku xumaynaya kana siyaado ugaariyahan ku xumaynaya oo shalay tolo Puntland ee soo kaxaysteen kullayi ma Soomaaliland ee waa soo kaxaysteen taas oo ku tala baysa waxaan u baa maanta hadaan israaco maalin noqoto walsa maanta aan israaco iyo mid halkay ka joogan Amerika fogaa waayo waxa joogtaan waa tabarag waad garanays taas oo kaxaysan hadaan ayna baan halka ka yimid Ramayso dhamayso waan ku dhegeysanaya waa ku dhegeysanaya ingiriis baa qaba gar arag baad tii gar arag nin dhiciida bani chaasiya ba qoosa kula guursaday kasab iyo shan marka qoomulnimada qoomulnimad ku faanaysa ba oo taariikh dhiganaysa yani hadda ka hubato qoosa iyo xadhay qoomulnimad ku faanaysa ba bal adigu daawo anigu waa ku xasuuq saan doona ku dilay magaca daaradda ku dilay magaca daaradnimada ku dilay
haysato allah subxaana wataala laba islaam ku jiro carar carar ilo waxaan haysta laba nin waxay sabo ninkii wax lahaya carar aarso dee anigu ustaadoo kale doqon mihiyo doqonkaa wax lahaya anigu laakiin dowladnima wadaa anigu dowlad baan aho dowlad ee ixtiraamaysa baana adiguna doqon ee dumarka laga leeya baad ahayd ninkii wax haysta waxbu ninkii wax haysta ninkii wax haysta waxbu lahaya anigu waxa weeye soodigan adugu imi kale waxbaan laayo waxaa wax noocaasa ku faanay anigu dowlad baan ahay nidaam baan kuu sameeyey layd baan kuu taaray iskuul baan kuu furay dadkaan kugu soo daray oo dowlad baan kuu sameeyey oo markaa waxaad ku faanaysaa dumar iyo masaakiin aad ku fatay anuguna waxaan kule anigu haddaba kuma kufsanayo dumarkaagana ma kufsanayo dowlad baan kuu samaynaya nidaam iyo nolol baan kuu samaynaya waayo jahil baa tahay oo dee jahil illiterate oo bedowo baa tahay oo aan waxba ahayn waxna samayn karin oo weligiiba askar ahaan jiro marna sayidka askar ka dhigtay mar siyaad barre askar ka dhigtay marka anigu dowlad baan kuu samaynaya oo nidaam baan kuu samaynayaa dugsi baan kuu samaynayaa nalkaan kuu daaraya dee ma hadalka iga sug ila anigu waanu ku sugayee war waa sooniga hadalka kaa sugiyey nabadaynio waayo ma sugi karayaan waxaan dumarkaa dhaamay mogta waa dumarkaa waxaan dhaamay inay eeg wuxuu doonayaa anaa dowlad baan u sameeyey nidaam baan u sameeyey gobonimaan u sameeyey ninkii war waysa soo raaca war waxaan iyo dadkan inay dowladu samayna maway ahaynba laakiin way dowladdu u samaynaa reer Soomaaliland guryo gobonimo dowlad baan u samaynanaa dowlad halo وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته السلام عليكم السلام يا قبنيمو قبنيمو كاك قدو مي طبعا كو سعى برنامج كو تكوشر تاه ورادي ميو داوليا شبا بايدين سلام يا ورطو قد بقادين يا برنامج جدا بريو دبيسي عدو وطو قبنيمو ما شاء الله قهرا الله سعونا يا كودي فريد قبنيمو قبنيمو الكبان عاولو كالا سعودي ماش هادي كالا سعودي هالي سنة marka anoo niman yar yar baa jiro waxay naga qasay waa nimanka wada ka qasaya dee aad aragto Soomaaliland badee ducaynaya ma garanaysaa si fiican marka barnaamijka dee Soomaaliland reer Sool oo iyo ilaa reer Awdal dhammaan way daawanayaan dee wuu sheekhna iga daa Cabdisalaan walaalo aan wax ka qabanba marka aad aragto inuu wax dhex muquran iyo qabyaalad iyo wax qarniyo hore dhacay si fiican waan maasantay allah bar me waxaan islahaa wuxuun bay iga tahay uun way jiraan dadka noocaasa ana wuxuun baan islahaada un bal dimuqrasi xoriyadsi markay ka bilaabaan waxba wax noocaasa gobinimo gobinimo marka maasha allah branchna si fiican bad wadaa imaaraadkuna ku maasan yahay caawimada uu soo gaarsiiyey Soomaaliland waxaan leeyahay dee war dadku war qaranka ha la ilaaliyo musabbixi briw tagaya mucaaridka waxaan leeyahay musabbixi briw tagaya war qaranka ayaa qashanno gobolno fariid mucaaridii muxaafid ba qaranka ayaa ilaashanno musabbixi waa shaqsi briwna dhaafaya marka qaranka inagunbaa uxadhayn inagunbaa dee shacabku weligu u joogaya waar waar fariid adiguna hore socaan ku leenahay maasha allah war nimanka yar waxaa naga qaba telefoonkeena iyo barnaamijkeena yaanay naga qulbin hey gobani fariid allah ya bare waan ku jaraynaa wa kuwa markay halka halka ka bilaabaanba oon dood caafimaad qabtaan ahayn waan maasanta allah ya bare halo ha waa chatelman iyo barnaamij baad ku jirtaa dabcan moojideen aad barnaamijka la socotidiyeen kalaba waa cabdisalaan chatelman doona ka qabtay walaal waan ka qabtay ba oo ku dhaftay barnaamij waxaan umadan soo dhoweynayna soo mare taariikhaan ka hor ma dhigayso ka wadaan ay mid ku dhalan yahay oo xirnaa ay telefoon war qurluud war aynaba war baladiig war inta walba taa laga qaada walaal la socdaa walaal la socdaa okay fe taariikhaan garaad waa been weyn labada 2012 ka waxa baryo inta samaysaa waa been weyn
هيا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا سيف يا عم، سيف يا عم، تليفون باين صور حكري. فين هو روح اصلا عسكري انا في سان اير انا في سان باصلا بل ادي قوي نو سوكو بيبا ادي نو سوكو بيبا ولا واكو دين يا كو صعبا الا ان يقو بالك عسو واكو اي سوكر عن حرية دوان حرية فريدة قبنو صفة عن كسر كسر عين هذا إن وأرتدوا حرتا وان كسر وقت قاعد كسر أرتدوا حر ده كان أرتويس كقبيل يرو الجوية ده أولي بعد المن تعرف جرادك مقولي تعرف جرادك لبنا بس كسري لبنا نوح هاين لبنا نوح إك لبنا نوح هاين لبنا تي هاين من غزة وري هم بهاين نوري نالي هاين أولي بعد قبيل اللي تري أيام خوياك كلام رأي ريسو هي فاك اهلو قاعد انا حتى هرو رايح مش فبها لو كبر خلوك فايت اهلو قاعد حنا شري ربعتا وحو كو غبي مره حنا شري وحو كو غبي وكيلها نحولها باكي حنا شري بلونها وكيلها والبو سي دو مره وحي مري خلنت وحدي دك وكدي دك سوت لاميدي هذه هذه وكالي غبي غي مالكي غبي غي نوري نالين باري هاي وكالي بار باري نادر وان كوسين اي لادر لا ان إلا استدمر وارن رو تافي عن رو تافي عن رو بانتها برش على ضمينة تي مركز تنها برش على سود ويسا لكن والله ويسكو ويكبرادي برعين اللي شو قانو والله بريس غير والله كلان كبريس غير عنان هبرش على صومرة وضمينة تي وولي قدو هبرش على إسا كورتوت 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 sokobaya wad ma san tahay en war wal iskuro tufayade oo dhimay jirto anu iyaga boon ka qabtaaba war aadra daahir waral iyaga boon ka qabtaa muuse ahmed daahir wad ma san tahay nada iyaga boon ka qabtaa oo waxay doonaan bas ka hadlaan ba okay diimka tusaran baa ku en
تهي ولا على هروكل هتبقى هروكل ولا واحد من برنامج لايف او تمط ما بين طاونه سا دم لها هبرش على يور ربعان كان ويسي قانان هو انا ودوداك وصفة عم بيسو قرنية تهي سقا الى سوق الوا شخصية ولا الوا شخص السلام يا اي ورينا عاو ما شاء الله ان طبعا كا سات اي نغو بلاوي كا ان طبعا اي نغو بلاوي ومد عدي سمباي نسو قلي او ورينا نغو معري سنين معري سنين انك عبر شعور رالي اهو انغو دي دل كبا ان سمين لا بينا هلو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته gobol nimo ku soo walaalay sodo yaa umar horana way iga go'ay waxaan doonayaa inaan laba qodob ka hadlo hal qodob inaan adiga ku raaxo hal qodobna inaan ka jiraado dhalinyarada meesha ka hadlaysay hay hay farid ku soo okay way su'aal dii video qodob qodob ma haye way su'aal ana maasto waxa jira inaan wax yar kula hadlo haye su'aal wallahi ma wala waqti badan ma ku sii su'aal ii weydii oo aadoon ii dur xulin ba su'aal ii weydii ba absolute waxa weyn in dur baan taaba meesha ka hadlay waa isa filaga deesin wali ba laban dur baan taa mid kala ni qodob haye because waxaad meesha u fariisatay waxa weeye dhexera ma hayna qaranniba ahayd Soomaaliland bay ahayd waran Soomaaliland bay ahayd oo Soomaaliland ay la gula dhigil gareeyo oo wixii khaldan ay dadku sheegaan aro Soomaaliland drone reer buuca oo dadkii reer buuca ahaa asalka ahaa originalka ahaa baa doonayaan inaan Soomaaliland maanta ka soo horjeedo xukuumadeeda iyo sida uu wado okay okay su'aalahan ka su'aal ka weydiinaya ma Soomaaliland ba ka soo horjeeda ma xukuumada okay wa ku saasan wa ma hukoomada wad ka soo horjeedi kartaa laakiin haddii qaranka Soomaaliland ka soo horjeedidee taas waa ma waa pap gar ah ku sheego hukoomada ka soo horjeeda qaabka uu wadan ka soo horjeeda la soo marin maayo haddii wax soo aan ku sababaynaya qodobka labaadna waxa weeye marka dhul baante ee la hadlayso inaad adigu Soomaaliland oo isaa qadabada galiyay waraada su'aal ku weydiinay adigaaga laftigaan su'aal ku weydiinay umud doodeenaba war hada ma isna nee dhigayso aniga adeer adigu daarooda haygu kabanay Soomaaliland daarood bay ila degan Soomaaliland dul baantii ursi gari bay ila degan iyagu ma ogol yihiin qadiyada Soomaaliland oo Soomaaliland baan anigu ahay oo halka u fadhiya mise waxay la socdaan farmaajo oo daaroodnimo ay kula socdaan mise ku saxsan inay farmaajo daaroodnimo ku taageeraan waxay ku saxsan yihiin waxay ku saxsan yihiin haddii ay waayaan maskab ka waayaan oo mafar ka waayaan oo ixtiraam ka waayaan oo walaalnimo ka waayaan way ka tagiyaan okay waayahay daba oo goormaan dhibay way suug suug war anigu aan dhageysto hadalkaaga hay marsiinin baraday soo garacay tahay dhageyso ilaa anigu ku dhageysanayaa No, adar ay jirsinin anigoo habar jaray Maxamed Kaahin Ahmed wasiirka arrimaha gudaha maanta iyo reer Dahra ayaa diiday maanta SNM ay soo gashay burco in dhul baahante daaroodnimo lagu la dagaalamo ee u leedahay siyaas barays ku reerahay maanta markaas sidee buu ninka dhul baahante u oran kara adan su'aal ku weydiinay raahdo farmaajo waa ilaahay baa wala waa ila daarood anigu soo ninkii sarkaalkaygii iyo mujaahidkii guudiideen uri warma siyaad barayaan lagu nisbeeyne waa reer Soomaaliland musabbixina bartaas ugu sirka arrimaha gudaha uu laascaanood ugu tagay oo soo dhaweynay
maalinta anoo awoodiiba haystaba meena layn karayn oo aan la dagaalami karayn maxaan u waxaysanay war waxma tiida hiidar road annagaad habaruguna si wax noo sheeganaysa anuma taarood baan la doodnaa mise habaruguna si baan la doodnaa aya anagu ni cilayman soo raac adiguna 1994 waadigii Soomaaliland ka soo horjeestay inuu dhahdaa ma habar oo ta waxa soo waxa taarood nagu soo ciyaarsinay war naga la tagaa Soomaaliland mid weeyaan Soomaaliland waxa ah wixii Soomaalinimada aaminsan ee qadiyadda Soomaaliland aaminsan ninkan Soomaaliland jeclayn ee u doodaya cadowga Soomaaliland Britaanka waxaanu soo raacnaa 1994 ba meel lagu kala dhaqaaqay 1994 ba lagu kala dhaqaaqay maanta inuu anaga igu soo gabado ee garxaaj tii garxaaj soo dhurbaanta noqdaba hadda doontaan daarood ba noqdaba hiidar road in ka marreexaan barta ka camudin ba lahda waa ciyaalkii kacaanka ee faqashtaha halka waxa uu ku soo qoray aan garxaaj isbaasadana war maxaa deedii ku hadda soo raaba Soomaaliland midweyan ninka Soomaaliland ka soo horjeesta ama habar jeclaa ha noqdo ama garxaaj sa noqdo ama ha noqdo wuxuu doonaa ha noqdo wallaahi wuu ku khasbay khasab baan la gadhay cudud baan loo adeegsanay yana hadal qoraal isla kareen garxaaj baan ahay oo cidda garxaaj soo tamaan ah garanayaa What is the road other? Hello? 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 Warwan ku maqlaya ku soo barnaamij hada day maqlaysin. Wa ya si yaa ku maqlaya. Hello. Taa ku hada ha gobolno ma ku socon ku socon aadar allah ya baran mid ba jarmakay igla soo hadlay kule sheekane cilayni anagoo naman kale isa sanaba ee garxaadii siya sheekadii aan jabnay dilayni ba ee wanu mana garxaadii siyo dhul bahanta iyo warsangeli iyo habar jecelay wixii Soomaaliland ka soo horjeeda mana kala jecelba waan isku daraa waxna waa kabi xaqiiqda oo la isku tooray aadiyad ee nuwan kan rubaanta waxba sheeganayaan haday wax sheeganayaana madaxdooda ee rubaanta ama siyaasiyadooda ugu weynaa Cali Khaliif kale ugu weynaa siyaasi kale oo male dalgaysu jooga asalama Cali Koore ninka kale ku faaleen halgabaag uu yaqaanaan ama rubaanta halgabaaguga ee la yiraahdo in xagal toosiye ee baashi siyaasiyadooda iyo maqruunta rubaanta waxa ku argaysa jooga Soomaaliland jooga Soomaaliland nidaamkeeda iyo systemkeeda ka tirsan absolutely afar ina yaro roo caadi fadhiisana balaa hagbada ka ururiya oo kale iyo deeda qaroodnimo iyo qabyaalad iyo qabiil madax maray oo sumaysan wax ma iska xawayaan ma xawayaan iska xaluma qiyaadada siyaasadda adduunkiinada ayaa adduunkiinada mid adduunku sawu shaqeeyso caadi fad kuma shaqeeyso qabyaalad ku adduunku qabyaalad ma yaqaano adduunku wuxuu yaqaanaa ul dad degbad iyo cil iyo xuduud buu yaqaanaa adduunku wagaadeer aadaan iyagu waxaanu nahay Soomaaliya fulugma noqdo waxaanu diidayna Soomaaliland Soomaaliland ma diidi karo Soomaali aqlabiyad waxaan leeyahay yaa waxaan leeyahay Soomaaliland naftii baan qaaday 2000 iyo 2000 baan maleeynaa haa la qaaday 100% totowaatan iyo 9 ama 900% 9 iyo 7 iyo 9 waxa uu cudeyay in goolaysu taage Soomaaliland muqaddasi wax laakiin dastuurka hadii dadku aqbaleen macnaheedu waxa weeyaan dastuurku wuxuu qodobkiisa koowaad qodobkiisa labaad waxa weeye markay qodobka diiniga laga yimaado inay Soomaaliland madaxbanaanideedu tahay muqaddas absolutely
waxaa taa macnaheeda dadku reer somaliland waxay u cuneyeen iskuul istaaga somaliland si wadana oo isku dhan iyaguna dadkaasu bay kamid ahaayeen. Marka afti qaran weyn tahay in leeguba lagu jabin karaa, walaal muusesan jabin karin, walaal waxaan jabin karin Cali Khaliif Galeen. Cali Khaliif Galeen soddonkii sane lasoo dhaafay somaliland wuu kasoo horjeeday, muxuu u sameeyey baa soo kaay maka tiisi noqotay buubaaba ayaa tusaale ugu filan. Somaliland kan yaray imika jooga xamarna ilbuu maraya nin wal oo somaliland diidanaa isagoo inoo yimaada. Haa, mee buubaaba oksambalo Cali Khaliif baa oo nin kastoo somaliland kasoo horjeesta isagoo kab nololadee kab lalaadinaybu Soomaaliland yimaada. Waxaa ka mid ah ninkii loodhan jiray Cabdiraxmaan oo Cali Cabdiraxmaan Tuur, waxaa lagu aasay Soomaaliland iyo Hargeysa ee Facebook soo qortay. Markaa war aad baan idiin salaamayaa. Barnaamij halkaasaan kusoo gabagabeynayaa habeen dambana waana soo galanaya barnaamijkan. Waxaa lahaa Hard Talk gebigiisa ba waa New Soomaaliland National Movement. Barnaamijkan miskiina kama soo qayb galo iyo nin gabanaya. Waxaa la yidhahdaa barnaamij baa ka bixi jiray BBC-da, BBC qaybta Englishta oo loo jiray Hard Talk. Hard Talk baa bartan laga gadoodaya. Looma baahna koox kooxeer oo meelahan ka ururiya hagbad iyo wax noocaas oo Soomaaliland kasoo horjeeda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wardaahir oo idinkana waa inuu hadhow insha Allah markan bartan caawa aan kasoo markaan imika barnaamijkan soo gabagabeeyo, waayo waxaaso idinku dee maarkaysaan kaaka caamudiid wa ciyaalkii dabcan Siyaad Barre uu ahaa waanana xayawaanka caamudiin buu ku qortay. Waa beenaalayaal, Soomaalina ma noqon karto federaal, Soomaaliyana waxay isku daray reer Soomaaliland, maantana reer Soomaaliland majority leaders minority. Majority-ga reer Soomaaliland waxay qabaan xornimadoodii 26 juun ka luntay inay la soo noqdeen. Loo joojin maayo ku cilqabayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.